Soomaalinimadii shalay ee ahayd markii weerar ismiidaamin oo qarax loo adeegsanayay gaadhi noociisii iyo xamuul uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan agis control afkooye, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, khasaare hantiyeed, badiba waxaa halkaasi ku nafwaayay kuna dhaawacmay arday tiro badan oo u kala socday goobahoodii waxbarasho, iskuulaadkii iyo sidoo kale jaamacadihii, iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo iyaguna waqtigaasi u soo socday goobahoodii shaqo. Weerarkaasi ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa si dareen leh dambaalo tacsi uga diray maalinimadani maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland, Ucud iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayaan Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, waxaana laba dhambaal oo ka soo baxay labada xafiis ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, labada xisbi mucaarid lagu yiri sida tan. Aynu ku xirnaynay dhambaalka tacsida oo uu soo diray guddoomiyaha xisbiga mucaarid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ayaa waxa uu dhignaa sida tan: naxdin iyo tiiraanyo ka weyni ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan. Arday ayay ahayd ubixii soo kacayay ayaanay u badnaayeen, xoogsato shaqa taga ayaa ku jiray. Runtii waxaan si weyn uga tacsiyadeynayaa eheladii dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxii bahalnimada iyo ismiidaaminta ahaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan agis control afgooye. Ilaahay inta dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad degdega ha siiyo. Waxaana leeyahay dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba ee dhibkaasi soo gaadhay ha isdhiibina walaalayaal. Waxaa sidoo kale dhambaalkaasi tacsida ee uu diray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu ku laray erayo murtiyeed u dhignaa sida tan: xamar dhaxal umay helin inay dhiigga korkeeda lagu qabo, xamar dhaxal umay helin in dadkeeda lagu dhibo. Erayadaasi uu tiriyey abwaanka weyn ee Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani u raaciyey tacsidiisaasi. Tacsida kale ee hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Ucud, Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe, uu dirayo oo dhignadiina sida tan: guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka sare ee xisbiga Ucud, taageerayaashiisa iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda shacabka Soomaaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayay ehladii qaraabadii ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayay weerarkii ismiidaaminta ahay maalinimadii shalay ee taariikhdu markay 28-bishii 2019 ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana guddoomiyaha Ilaahay uga baryay dhammaanba dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi inuu caafimaad taama siiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Ucud Injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe uu Ilaahay uga baryayaa inuu nabadgelyo iyo xasilooni buuxda siiyo dhammaanba shacabka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhambaalladaasi kala duwanaa ee ay kula wadaagayeen dareenkooda labada hogaamiye xisbiyada mucaaridka Soomaaliland ayaa waxa ay u dhignaayeen sidaasi. Soomaali Cabdi Axmed Kareenle, shabakada wararka caalamiga ee Odweyne News, Hargeysa.